ciidanka doonaysaan iyo dadka leedihiin maaye booraha loo jeexay booraha lagu aas jiray la jeexay oo cagaf iyo jeexeen qaybna cala hartib baa la yiraahdaa cunay nin la yiraahdo boorahaas ay ku duugan yihiin gooja cadiyo oog bay ku duugan yihiin ilaa jidka dhexay ku duugan yihiin burcaana lama geyn jirin hargeysana lama geyn jirin toolow taliya kusoo dhowow ururkii labaad ee maraafi waxbaa u cad waxaas mooyaane qalbigooda iyo indhahooda wax kale ma arkaan dambayse u arki doonaan indhahoodu kor bay eegayeen haddeer hoos bay u soo rogeen indhaha iyo dhagahaba way beeli doonaan hadday jooji waayaan duulaanka iyo weerarka haddii abintii qancin weyday wixii qancinayaa loo hayaa wixii qancinaya baa loo hayaa oo ay helayaan shacabka waa lagu guurayaa been baa loo sheegayaa ciidamadeenni dib gurashay u soo baxeen xeel dagaal oo shacabka waxaan u sheegayaa waxa laala waxaa laydiin sheegayaa waxba kama jiraan ciidankaad doonaysaan iyo dadkaad leedihiin maaye xabaalwareedeed booraha loo jeexay booraha lagu aas jiray la jeexay oo cagaf iyo jeexeen qaybna cala hartib baa la yidhaahdaa cunay nin la yidhaahdo boorahaasay ku duugan yihiin gooja cadiyo oog bay ku duugan yihiin ilaa jidka dhexay ku duugan yihiin burcana lama geyn jirin hargeysana lama geyn jirin caynabana lama geyn jirin lama gaadhsiin jirin intaasay ku duugan yihiin dadka dadkoodii maqan yahay raadinayow gooja baalki kaalay oo kaalada horta arka xabaalwarede dadka arka booraha dadkiini ku duugan yahay halkaasaad ka helaysaan dad idiin nooli ma jiro waxa laydiin sheegayaana waa been firdhadkoodii wuxuu galay midiaha ka dhegaysta kuwa qardhaya ka soo hadlaya boosaaso iyo dhulkaa galay kuwa xamar galay kuwa etoobiya galay wixii fayqaneen dhulkaas ay u kala hadfeen ballanku qaaday buu ka soo baxay waa wasiirkii kowaad xubintii kowaad oo gobolka nugaalka soo jeeda oo ballanqaad samaysay oo cayaartu ah dhammaan ballanqaad samaysay ballanqaadkiina say ahayd uu uga soo baxay laakiin yaanu soo istaagay yaanu mahadcelinayaa yaanu ducaynayaa maxamed siciid ow maxamed waxaan leeyahay maalkaaga allaha kuu barakeeyo sharaftaada taama allaha ka dhigo waxaad ka dhabaysay ballantii aad ka qaaday dhallinyarada isboortiga wasiir maxamed siciid faroole ruux ahaantii waa nin geesiya waa nin bareeray oo ku bareeray hadalka iyo mowqifka uu leeyahay ku bareera weeye sababtoo ah lama arag nin wasiir heer budlaana oo intuu hadlay yidhi gobolkayga hadduu soo qaado 10,000 dollar oo lacagan bixinaya wasiirka wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga puntland maxamed siciid faroole ayaa 10,000 dollar uu horay ugu ballanqaaday xulka gobolka nugaal waxa uu ku wareejiyey guddiga u qareemista xulka gobolka nugaal ciise cabdulaahi faraweyne uu wasiirku soo wakiishay ayaa goobta ka hadlay waxaana uu sheegay sida la sheegay munaasabaddan qada sharaftan iyo isugu jirta abaalmarinta xulka gobolka nugaal waxaa sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah maxamed siciid faroole oo aniga ii soo wakiishay in aan dhallinyarada xulka gobolka nugaal ku wareejiyo lacagtaas dhan 10,000 dollar oo horay ugu ballanqaaday markii ay dhallinyaradu ciyaarayeen koobkii ciyaaraha gobolada puntland maadaama uu wasiirku hadda safar shaqo ku maqan yahay oo ay ku ficleen inaan kala soo qayb galo laakiin howlo shaqo u joogo dalka kenya gaar ahaan magaalada nairobi uu ka soo qaybgeli waayey ayuu wuxuu codsaday in dhallinyarada lagu wareejiyo lacagtaas abaalmarintaa oo dhan 10,000 dollar oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo xulka gobolka nugaal wasiirka waxaan leenahay khayr ilaahay ha siiyo dhallinyaradana waxaan leenahay kuwa dadaala oo makaanka hadda ay joogaan meel ka sarraysa inay gaaraan iyo abaalmirno intaa ka badanna inay mutaystaan ayaan u rajaynaynaa waana soo dhoweynaynaa in dhallinyaradu ay horsocod samayso oo ay cayaaraha mar kasta ay ka sameeyaan horumar
sidoo kale marti sharafta kulanka ka qayb gashay ayaa wasiirka uga mahadceliyay taageerada uu muujiyay gobolka iyo sidoo kale ka dhabaynta ballanqaadkii lacageed uu horay u sameeyay. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga dowladda Puntland mudane Maxamed Siciid Faroole oo runtii dhiirigelintii uu u ballanqaaday sportiga gobolka Nugaal ee ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa waa mas-uulkii ugu horreeyay oo dowladda Puntland oo u ballanqaaday maxaa la yidhaahdaa ama mas-uulka ugu horreeyay intuu ballanqaado inuu abaalmarin siin doono ciddaas runtii guuleysata oo markaasna uu ku maamusay gobolka Nugaal haddii uu guuleysto uu yidhi abaalmarin baa siin doonaa cadadka weliba uu markiiba carifay oo sheegay. Wasiir waa ku maasantaa 100%. Dhiirigelinta aad u samaysay dhallinyarada isboorti gobolka Nugaal waad u jeedaa maanta way kaa gudoomeen oo weliba waxa uu gudoomiyey guddigii waqaramida isboorti gobolka Nugaal oo soo wakiilatay Ciise Cabdullaahi. Laakiin yaanu soo istaagay, yaanu mahadcelinayaa, yaanu ducaynayaa Maxamed Siciid ow Maxamed. waxaan leeyahay maalkaaga Allah ha kuu barakeeyo, sharaftaada taam Allah ha ka dhigo. waxaad ka dhabaysay ballantii aad ka qaaday dhallinyarada isboortiga oo aad mataqaanaa ku guuleysatay oo aad maanta xafladda quruxda badan u dhigtay oo aad hortooda kaga wareejisay oo dhallinyaradii aad ballantii aad u qaaday aad ka soo baxday. Axdigu waa dayn, ninkii diin leh buuna dayn ku yahay. ballanqaadada dadkii ballanqaaday oo dhan waxaan leenahay fuliya. Wasiir Maxamed Siciid Faroole, ruuxaantii waa nin geesi ah, waa nin bareeray oo ku bareeray hadalka iyo mowqifka uu leeyahay ku bareeray weeye, sababtoo ah lama arag nin wasiir heer Puntland oo intuu hadlay yiri gobolkayga hadduu soo qaado 10,000 dollar oo lacag aan bixinaya. Ninkaas waxaan ku aqaanaa geesinimo, hadda ka horna shirar badan iyo howlo badan oo aan wada galay. waxaan ku aqaanaa nin yiraahda waxaasaan samaynayaa, haddii lagu qabsado xataa yiraahda tola waxaas maanta hala iidaay oo maanta hala iga fuqo inuu yiraahdo baan aaminsanahay. waan ku aqaanaa wasiirka aad iyo aad buu mahadsan yahay farsamadii iyo guushii Ilaahayna waa ugu keenay, waana ka ballan qaaday. waxay la tahay wasiirku marka golaha wasiirada la yimaado dee waa wasiirka koobka soo qaaday bay noqon doontaa. wasiirada kale waxaan u malaynayaa inay sportsku meel kasta ay joogaan ay taageeraan. dad wasiirkii uu wareejiyay lacagtiisii guddoomiyaha gobolkan lacagtu ballan qaaday. hadda gobolka uu soo ballan qaaday waxaa laga rabaa ganacsatada iyo shirkadaha dadka ka faa'iida gobolka ka faa'iido kana ganacsada ama shirkad ha noqdo ama ganacsata ha noqotee baa lacagta laga rabaa. lacagta dadkaas uu soo ballan qaaday cidda ku maqan tahay, cidda bixisana waa ku mahadsan yihiin, cidda ku maqan tahayna waxaan leenahay lacagta ha la bixiyo. wasiirku waa mahadsan yahay qadada noo sameeyey, lacagta uu ballan qaadayna bixiyo waa ku mahadsan yahay baan leeyahay. guddoomiyaha gobolka Nugaal oo munaasabadda soo xiray waxa uu fariin u diray ganacsatada gobolka isagoona sheegay xafladda aynu iskugu nimay oo qadada ah oo inoo sameeyey wasiirkani wasiirada Maxamed Siciid Faroole uu soo wakiishay Ciise Faraweyne, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. ballanku qaaday uu ka soo baxay waa wasiirkii koowaad xubintii koowaad ee gobolka Nugaal ka soo jeeda oo ballanqaad samaysay oo cayaartu ah dhammaan ballanqaad samaysay. ballanqaadkiina say ahayd uu uga soo baxay lacag 10,000 dollar uu sheegay annagoo gobolka Mudug joogna garoonka Cawaale. cayaartina ayse noo dhammaan ayaama ay noo hartay. wuxuu yiri gobolku duu badiyo oo kooxdaas ay badiso 10,000 dollar baa halkaa iga saaran. 10,000 uu usoo wakiishay Siciid Faroweyne baa Ciise Faroweyne wuxuuna ku daray qado qada sharaf. waa qodobka koowaad wasiirka loo duceeyo meeshuu ka soo saaray iyo in kaleeto kasii badan Ilaahay inuu ugu shubo maadaama uu ballanqaad ka soo baxay ee Siciid ku khasbin. waa isagu ballan qaaday, haddana lacagtii iyo qada uu isku daray waa u mahadcelinaynaa. sharaf baa ka leedahay gobolka Nugaal anigoo afkii guddoomiyaha gobolka ku hadlaya, sportiskii magacii sportiska magacii guddiga aanu qabannay ballanqaadkii aa gashay oo ka soo baxday aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. lacagta 10,000 dollar wuxuu ku wareejiyey sportiska gobolka Nugaal iyo macalinkooda Yacquub. tii annagu aanu ballanqaadnay welina anigu waa ballanqaaday oo 10,000 dollar ahayd
سعيد سيتي خيارتي جهر سوي كهذا الشيء مال في عن أوجب جباب مريسا رجي بحيي وصلا شرفانكو بحيي وكان عصت هذا قيبك من ذوي فرداء هذا ولا مضاش ولا جش يجي هذا ولا جش يجي عول على حد وكان عصت ورش قبل كان واله وصي شرف لكو بحيي أنت بحسينا مضل بلا جش يجي دونا نكيل لسه دك دكنا بريمير وسيسير إن كيل لا تهنا مضاش على جش يجي كان عصت يروح أقول لنا إذا كنا نوب أنت أنا قرا ويني بحنا هاي كان عصت يسود دك دك صار تكان عصت هاي أنا كلية أنا ما تايني بحنا أو بلغات كانوا سبعين أو قبل كم دقيقة أو كسبعين أي أو أنا دلني يرضى يدا أنا ولا جرب استعجني كوي بلغات كانوا جوه ريا يوقف في الصومالي بهايان لكسان واشي أنا كنا باين أيوه كتك كنا بلغات أنا لا جرب باير ما ظل إيه حفلات بركورة تنيا هذا لو واحد يربى هرتوي حفلات كوي حكته بحر رجال يا سبورت سويا يقلو ريق ضفان الدين هاي نفسي نود أيوه محمد سعيد فرو لو سيرك قرشين تحرير كعالمي جبنت لنا يا نقد الشخص كواد بحية بلغات كي وهري وسمي حل كان قال وقال كعيق كقيب قال يترتن كسجالات قبل الله بنت لنا كوا سوء كجولستين حل ك مدق أي فين الكوضع يارن sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in la wareejiyo $10,000 oo ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Nugaal taasi oo ay sheegeen gudigu in ay meel wanaagsan marayso Cali Dhangad wararka Dalmar beerta 22aad garowe